arintan la qiirooday ay qulubkaani haysta ilmada ay wada qoysan nin ba maalin soo qabad aniguba safiya tusmay baryahan waan ooyaye haddana oo hintaadii adi sababo ka timid baan aad uga xumaaday adigoo safar ma qashay in meheradaadi gubad haddana saaka markad wadamadii safarka aad ku sii maraysay mid kamid ah subax faado ibraahin waan idin siideen doonaa waa daawan doontaan isoo dhameystiran waxay ka hadashay dulmiga iyada loo geystay dulmiga dadka kale lagu hayo iyo dulmiga loo geystay safiya tusmo arrimahaasoo dhan baan insha allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa iyo weliba maxamed abiib oo mar kale xeer ilaalintu ay soo gudbisay xilka hayoobin iyo wixii ay kala kulmeen golaha wakiilada asaga barnaamijkaas aan falanqayn doonaa marka hore waxay la daawataa faadumo ibraahin oo iyadana ilmaysay arrinta ku dhacday safiya tusmo ay tiri maalinba nin bay ku dhacday saarintan iyada dar haddaan igu dhacday maanta safiya taagan tahay waan kula ooyayaa walwaaka muuqaalkeeda timid baan aad uga xumaaday adigoo safara maqashay in meheradaadi gubad haddana saaka markad wadamadii safarka aad ku sii maraysay mid kamid a subaxnimadii waxaad tirxali diyaaraddu way qiiqis runtii aad iyo aad buu qalbigu iga kaa damqaday walaashaye waxa weyaan horta dhibka ku gaadhay allaha kaa cawilo laakiin arrintu inay naga reerowda ma aha gobolka awdal hantida ugu ballaaran ee magaalada hargeysa taalle dahabka iyo dollarku ka mid yahay iyo diyaamaadka iyaga iskale soomaad garan masiibo dhacdayna in raadgurkeedii la sameeyo halkii ay ka timid hadday qof ka timid iyo hadday xarigka horaan ka timid intaba laga daba shaqeeya waa muhiim midka labaad waxaad ogsoonaatay shaqaalihii gudaha hurday way ka badbaadeeno dibadda u yaaceen waxaa cad hadduu dabku gudaha ka bilaabmo dadkii martay naqaskaa ku dhegaya gudaha ku jiray dabeeta waa kuwan fargaxsoo yidhi dabku markaa ma guduhu ka bilaabmay waa in la raadiyo dabku ma dibadduu ka yimi ama xarig ha keeno ama qofba ha keene bacdama xilli doorasho lagu jiro ciid islab awdal ha wareerto doorashadu ha dawaqdo inay ka dambaysana waa laga yaabaa qofkii intaana maaragtay ma caddayn karno oo weli baaritaan baa socda in ciddii gubtay lasoo helaa waa muhiim laakiin waxa muhiima ma la helay ciddii waaheen gubtay hantidii shanta soomaaliyeed ay taallay suuqii maartay gaarisa ee keeniya soomaalida kii jigjiga kii puntland kii muqdisho weli cid gubtay lama hayo soomaalida abaarka ku dhacayaanu garan maayo ee ciddii wax gubtay loo soo heli laayay soomaad garan haddii ay xitaa fayrusu ka yimidna xitaa wax ku caddaynaya ma laha marka walaalaad baa naga xumahay dhibaatada ku soo gaadhay iyo hantidaada gubatay iyadigoo safara weliba aad baan anigu kaaga xumahay soo ma garanaysi tan aad ooyeyso ninba maalinun buu ooyaa macno ma laha oo dee dhibaatada aduu shalay marka digdigta haystay dee cid bay dhib ku haystay anigu markaan ooyayo runtii waxaan ku xisaabtamaa waan iscelin laayoonoo markaan caroodo iyo fikra ayuu isoo jiidhaa mooyaane oo markuu qofka ooyaya dadku waxay moodaan meel sokee waa caloosha waxaa ku jira wuxuu qofka ku ooyaya ilaahay horta ohintahay naga wada saaro oo ninba meeshu ka ciilan yahay ilaahay ciilkeeda ha ka saaro hadday caafimaad tahay iyo hadday adduun tahayba laakiin aanu inaan ka xumahay unbaan walaashay saaka kuula soo hadlayaa midda kale maxaan ku rada arrintu meel aanay joogin yaa la geyn walaalo maa nin iyo naag weligood bay kala tegi jireen intaas aan ku soo reebno daawadayaal saad ogtiin waxaad la socotaa in magaalada boorama maalimadii shalay dhacdo aada u foolxun ka dhacday dhacdadaasi dhowr shay baa loo sababeeyey hadalka faaday ibraahim hadda waxaa kaaga baxday waxay tidhi guri haddii uu gubto waxaa la fiiriyaa kow dabka xagu ka yimid ma dab gudihiisa ka kacayba ma dab dibadda ka yimidba ma waayar baa keenay oo koronta miyuu ka yimid mise waa lagu shiday waxyaala badanba la fiiriya suuqii waa heen baan ogeyn oo gubtay oo balaayiil lacag ah ay ku baabaaday dad badan oo taajirin ahaaba maanta masaakiin ah oo aan waxba haysan marka arrimo badan bay ka dhawaajisay gabadha hase ahaatee arrintan markay dhacday halkii la rabay in gabadhaas loo danqado dhibka intaan la eg mataale keligeed ku kooban gaari oo laga danqado waxaa la bilaabay jees jees iyo ciyaar dadkii labay u kala baxeen koox waa kuwa somaliland taageersan waxay mataqaanaa buunbuuninayaan leeyihiin gabadha horgalad bay ahayd gabadha waxay ahayd qaradumis gabadha waxay gabar somaliland kasoo horjeedo saa daraadeed marka dhibaatadeeda waxay lagama gelin in deegaanaa lagu dhibaateeyana waxay mudatay weye kuwa halkaasi ka baxeen kuwa kale
وكو كو وطلقت كعين كجدودين اي هيريد كويس تكتب قاعدين ناس يلا ميت هاي بعدين على كل حال نينك استدريس ايو عير صنايا نينك استدريس وعير صنايا ليك ان الطاعد يو حل كان هنتي قوتين ماه هنتي دان قاري هو قوتو ان الهاديو الى وحن عضيما لقي هيريين إن ما تقانا حلقة بوشة دلقة إيو تطور لها الدلاتة إيو نقرح بدنا ما نمانا سنو ما نفعنا وفكر كي يقفونك مرا نكا هلو إيو كاقو كوكوري قفوا البسيبو فكرة اسكو ميداد كماح أنا أقول هذا هو النقل لكن مكي ظلمي قوبة تبطة بطة دي مركز قف كان الظلمي لي مطلع وتيويري تاوا كو خاص بناه حلقة محمد أبيب وانا ظلم منعه ودول مي هاي نكاس افضو بالوجيستي تردل بالوجيستي مهدلات بالوجيستي ساس دراد المركة حير إلى لنتا سومالي لان وحي بالله بين مركة بين يبربغاندو يوحان ترين بي بالله بين تاس وحي كانت مركة بين تي ففيريين إن حلوان محمد أبيب يقولها وكيلة دورشر يهرقيين وحلي لما موسك حيوبين أما حلك حيوبين أما حسانات حيوبين يهرجين وإلي نكوى قرن دوس وقوى من سومالي لان وإن حلك لغا حيوبيو سي أي نو حلالاتو أما حلال إلى نقطو إلى دواتين نو دواتو إلى دواتين بقى لكن عدي حلك حيوبين تقول دواتين دواتين حتى ما تغنى حلال ونقطة تي قري وكيله ذو كفر السنة ولا قديري وكفر السنة ولا قديري هذا مركة وهاي صوت أنا لما قرمي إنك وده وعيني هاي وجر دليني هاي وده واتي سني هاي وهاي هاي ستان أما ودن طيبة لما قرمي صدر هذا مركة مرا مرسي متقانة الدولية وها وكيله ذن وحي سنة مركة يا اللي ذي كسر مرن وأرنتي دعدي فرش ما يديك يا إنم وحكي جيسن يسهل أن نقول أهل مثلا مريم إليك الذي صمري سي إليك اللفتي لنا بري الذي قصم يبي مت وأنك سودا سمال ما له مريا سين يكون عيد هذا ما أنت كده تونا بالحين أهل في عم بس مير مثلا هو يسكت جديد وأنا واحد مثلا عاد وأنا سن وأنا سود وينين وأكيد إن شاء الله حقيقة يكون بس أنت سنكون سوكو يا برا مش كان تواضي الله وداك سهل